إذا ماذا أو تركي غوباريتوري وقوي غباري سوريا كلا دغالامي ميليشيات كردين تايا وحلوكو يديني دنبي دغال غالين إيضو فلال أرحان دراعي كسو موقان يانا موقال تلفون أو لغا دوباي قرام إذا ميدو بايا وحي كدكتين تركي غلو قبسان دونو فلال غحول فديسا حالكا تركي غنو بلان قادين وباريتان سمين دونو رقر لها يا كو قيلين يا الله أكبر ميدا يا تلفون كيسا غعان تكوب تكو دوباي أو حولها وحان هاي مجاهدين أح إذا ماذا شرفت له غيب تدنبنا وحاكم مغدم ميدات كدغاليها ندي kurdiinta dhinaca kale koox rag ah ayaa waxay ku dul istaageen meedka haweenay oo midkeed ay u lahaa tan jirkeed ay ka ganacsan jirtay muqaalka argagaxalay ayaa waxa uu qaab ahaan weegihay ku yeeso soo saar jireen maleeshiyaadka ururka la baxay dawladda islaamiga ah sidaas oo ay tahay rag muqaalka ka dhax muuqda ma ahan maleeshiyaadka IS ah sayeshay wada galihanada falaagada xulafada la ah turkiga loo yaqaan ciidamada qaranka suuriya kuwaas oo ay tababareen oo ay qalabeeyeen misana ay qarash ku bixiyeen dawladda NATO ee xubinta ka ah turkiga waxay hostagan taliska ciidamada ama militaryga Turkiga muqaalada qaar ayaa waqooyiga Suuriya waxa lagu dubay 22kii bishii October haweenayda ay ku dul taageen yihiin dagaalyahanada ayaa Amara oo xubinka qaybta dagaalyahanada haweenayda ee Kurdiyiinta AUBG ciidamadaas oo door muhiim ah ka ciyaaray jabkii IS ee Suuriya Amara ayaa waxa lagu dilay weerar uu dhawaan Turkigu ku qaaday ciidamada Kurdiyiinta ee Suuriya 9kii bishii October militaryga Turkiga iyo falaagada u baaritaara ee Suuriya ayaa waxay weerareen ciidamada Kurdiyiinta Suuriya SDF wax yar oo kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in ciidamada Mareykanka ay isaga baxaan waddanka Suuriya Asiim Maxamed Cabdi Star TV